gudoomiye hagarabka haweenka xisbiga mucaaradka ah ee wadani maymuna daa'uud axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada arabsiyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbigani mucaaradka ah ee wadani maymuna daa'uud axmed oo faahfaahin ka bixisay deeqdani lacageed ayaa waxaa maanta ay tahay maalintii xisbi mucaaradka wadani aniguna aan ahay gudoomiyihii garabka haweenka ee wadani ood wada garanaysaan horta aad baan idin salaamayaa maanta dabaaldegayagii ayaanu ku bedelanay siduunu soo amray gudoomiyaha iyagu inaanu ka dhigno maalintii tabarucaadka ama uu sadaqadu niyooday sidaa darteed waxaanu niyeysanay inaanu anaguna walaalaha iyaga masaakiinta amaba waqtigu ka liito kala qayb qaadano isagu wuxuu geeyey dhakhtarka weyn meelaha dhimirka jeelka arabsiyana intaa malaha goobo marka waxaanu kala qayb qaadanay inaanu soo ururino ehelada danyarta ah ee ku dhaqan arabsiyo cidda doonaan baa ahaadaan maadaama ay sadaqa tahayna bilaa shuruud ay tahay oo naamidin odhanaynin noogu ololeeya keliya waxaan idinka rabnaa inaanu ku guulaysano hadafka aanu leenahay ood noo duceyseen arabka haweenka ku-xigeenkiisii ah maanta waxaanu ugu talagalnay wixii lagu dabaaldegi jiray ambase aanu ololaha ku geli jirnay inaanu dadka masaakiinta ahee magaaladeeda ku nool aanu ka soo qayb gelino waxaan abalyo u dilayaa madaxweynaha maanta xasuusiyay dadkiisa jirarsa ee u lahayd isagoo aan xilay berika maalaha hadluu xil keenana intaa in ka badan u keenaa suurtagada sidoo kalena mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee magaaladaasi arabsiyo waxa ay deeq kale oo booyada biyo ah ay gaarsiiyeen deegaano aad ugu baahnaa oo ay ka jirtay biyo la-aan baxsani kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen deegaanka carro gududan waxaana deeqdani biyaha ahayd ka warbixiyey laakiin boblation waxaa ku nool la dayacay wax weli loo qabtay toddobada sane oo xisbigan kulmiya la yidhaa wadanka haysto markay cod ka doonayaan bay dhex yaacyaacaan waxaan idiin sheegayaa ummadda ku nool halkan been carro guduudan korjiga eeriyadan magacyada badan leh ee iskuulka weyne ay dhowr iyo tobanka waxaan u jeedaa ay galaan dhigtaan ilaa 400 ee arday ee aan lahayn dugsi sare ee aan lahayn ceel laga cabo ee aan lahayn banaano haddii xisbiga wadani qabsado talada dalka annagu cod idiin soo doonan mayna maalin dambe odhan mayna anagoo wax idiin qaban cod baan idinka doonaynaa waanu khajili damiir baanu leenahay bani aadam baanu nahay inaanu codun idinku maalama doonayno maalintaanu doonayno cod inaanu idiin nimaadno maaha haddaanu helno ballan waxaanu idinku qaadaynaa inaanu ceel idinku qodno eeriyada iskuulka u dhow halkaa carruurta idiin dhigatee degantihiin eeriyada beerihiinna inta la saamiya ceel la idinka qodaya waa degmo aada loo dayacay degmadani waxaa iska diiwaangeliyey halkan iskuulkani markii layska diiwaangelinayaan waxaan joogay waxa iska diiwaangeliyay 850 qof intaan anigu ogaa marka waa meel codkeedu aada u sarreeyo ciddii danaynaysaana ay u baahnayd inay mar hore wax u qabato laakiin waxaan leenahay maanta annagu waxaanu idinku ballan qaadaynaa haddii aanu helno isbeddelka maanta xisbiga wadani uu ku tallaabsanaya maanta uu wado inay tani tii u horreysay tahay anay noqon dooni tii u dambeysay dugsina laynii dhisi doono ceelala laynii qodi doono xisbiga oo kale biyaha wadani aad baan ugu mahadnaqanaa aad baan ugu mahadnaqanaa waanu ugu mahadnaqaynaa halkaynad ka sii wadan ilaa mustaqbal heer saraha ayaanu diyaar u nahay codkayagana waxa iskale waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada arabsiyo